بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن دمان أصحاب تكو حيران شبكة solarportal.com solarportal facebook live يهدو دين لافو مروالبا وحانو كجرنا لنك يوتيوبك او تنغلا سوحن كرتان وبرنامج كيني محا عصب فضلا دادك إميكا كجر واحد انك عصنايا إن شير كل فتان أما سيقي لسان si asxaabta kale oo iminka ku jirta Facebook ay u arkaan live kan. Tabaan in yar aan dadka sugeyna ila iyo ay ka gaaraan 1000 si barnaamijkan u bilaawno. Codsigaas waxa iga yimid dadka shabakada Solar Portal oo yiri barnaamijkaaga mar walba waan dhaafa. Sababtoo ah anigu ma sameyn karin inaan live soo fadhiisto, music aan shido, cabitaan aan soo qabsado. Dadkaan ilaahay meel maqlayaa iyo waxaasi ma sameyn karo taas waa very unprofessional dadka waxa sameeya warbaahinta qibrad aan u lahayn marka waxaan rabaa barnaamijkan muhiimka ah ee socon doona nus saac in aan bilaabo mar dhow markii ilaa 500 iyo 1000 ku sii dhawaad inaan sii bilaabo ugu horeyn waa mahadsantihiin dhamaan inta ku jirta iminka soo gashay ilaa iyo 400 ku sii socota waxaan ka codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa habeen hore xalay ayaan filay inay tahay xalay ama habeen hore ma xasuusto waxaan soo geliyay qoraal ayaan soo geliyay video ayaa solarportal@gmail.com la igu soo diray inta badan boqolaal video ayaa dadka ii soo dira haday ahaan lahaayeen fake news inaan ka baarno haday ahaan lahaayeen waxyaala inay qalad yihiin ay u arkeen laakiin videogii habeenkii dhoweyd la ii soo diray runtii wuxuu ahaa video aniga shakhsiyan cabdinaasir ahaan aad ii taabtay oo igelgela iyuu ahaa waayo wuxuu ahaa waxa aan ku tilmaami kara kariya oo videogii aan dhameyn kari waayey sababtoo ah wuxuu ahaa videogii ugu xumaa ee nolosheyda aan arka ayuu ahaa videogan wuxuu ahaa video gabar Soomaaliyeed oo walaashiino kala ah walaashaydo kala ah hooyadiino kala ah hooyado kala ah blackmail lagu sameeyay marka ereygan blackmail dadka qaarkood inaysan fahmin ayaa laga yaabaa Soomaalida reer koonfur waxay yiraahdaan ricato ayay yiraahdaan qofka marka wax laga hayo oo ricato lagu sameeyo leey waxaas dadan sameeynin waxaas ayaa lagu sameeynaa marka gabadhan runtii wajigeeda waxa ka muuqday waxa aan ku tilmaami karo argagax terror ayaa ka muuqday wajigeeda sababtoo ah gabadhan nin baa kufsanayay Soomaali ah Soomaali anoo kale ah Soomaali idinkoo kale ah nimanka iyo wiilasha meesha ku jira kale ayaa kufsanayay marka gabadhaas waxaan hubaa nin baa la dhashay nin baa dhalay tabcan nin baan dhalay for sure waxa dhici karta in nin la dhashay gabadha runtii waxa lagu sameeyay xataa laguma sameyn lahayn your worst enemy cadowgaaga kan ugu daran xataa laguma sameyn lahayn wax lagu sameeyay gabadhan gabadhan sidii markii dambe la ii sheegay oo hadda waxaan isku dayeynaa aniga iyo asxaabtayda Solar Portal waxaan isku dayeynaa in codka ninka gabadha codkeeda ilaa videoga video meel la soo dhigid iska daayay waa video ma aragtay argagax leh in ninka codkiisa kulli qof unbaa garanaya ninkaas gabadha kulli way garanaysaa abiil ayaan u dirna waxaan iri walaana la soo xiriir ilaahay ha ku usro waa ku astroyna laakiin ninka maranka la soo dhigaya this is not a joke tan ciyaar ma aha marka waxyaalaha aan la yaabeen habeen hore markii aan soo geliyay waxay ahayd moralka ama sariigta oo naga luntay Soomaali haddaan nahay Ingiriiska wuxuu yiraahdaa morally bankrupt dii lagu yiraahdo sariigtaad waxay noqotay mid hawada ka baxday qoraalkii aan soo qoray sidan ayuu ahaa ma si fiican u dhegaysta gabadha markuu kufsanayay waxay tiri walaalow caadan qabaa nimankii Soomaaliyeed ee meesha ku jiray waxay offensive u qaateen ama ay dhibsadeen ereygaas caadan qabaa ayay dhibsadeen nimankii gabadhii la kufsaday blackmailka lagu hayay wax walba aan maqalna yiraahdeen qaarkood xataa waxay yiraahdeen Cabdinaasir videoga ma ii soo diri kartaa ay yiraahdeen tabcan videogan video qof loo diri kara ma ahan haddii xataa loo diri kara ma diri lahayn laakiin waxa oo amazing ah oo aniga Cabdinaasir ahaan qalbigay aan ka saari way waxay tahay dadka say morally bankrupt ay yihiin waxay offensive ka dhigteen ereyga gabadha markay tiri walaalow iga jooji caadan qabaaye ereygaas caado ayay waxay ka dhigteen aad u dhibtay kufsiga gabadha
blackmail lagu sameeyay ma dhibin waxba ma dhibin ilaa gabadhaas dhulka ma soo bixin gabadha boqolkii boqol soomaali bay dhulka ma soo bixin ninkana waa is-ogyahay marka gabadhan markii dambe waxaa la ii soo sheegay in blackmail lagu qabsaday blackmailkaas oo ah in la rikaatiyey rikaatadaas oo ah in wax hore laga hayay that's why mar walba waxaan idhaahdaa gabdhaha ninkaaga adig ku qaba xataa video ha u dirin waxna ha u duubin marka maxaa dhacday waxa dhacay waa two graphics sababtoo ah aniga realityga marna kama leexdo marna kama xishoodo marna ma yiraahdo muhiimaddu waxay tahay in gabadhaan marka cadaalad ay hesho ninkan gabadhaan waa dhibaateeyey could be muqdisho meeshu waxa cajiib ah baabuurta agmaraysa hoonka yeeraya dadka hadlaya maqaayadaha soomaaliya hadda waxaa kusoo batay geesku gees laga soo bilaabo from baydhabo to afgooyo to galkacyo to garoowo to hargeysa to burco meel walba soomaali ay joogto in kufsigii uu aada usoo batay ay normal ay noqotay normal laga dhigo kasoo kow in hadda baydhabo aan ku aragnay labadii wiile la toogtay oo hadda dad qaarkood ay u doodayaan in wiile la kufsado maalinta ku xigtana masaajidka ay kaaga horeeyaan oo ay ku leeyihiin muslim baan ahay muslimka magac lagama aha wax gaaladii reer bani israiil aan samaynin ayuu ninkan sameeyey sheekadii aan ku soo noqdo ama idin dhibsan lahaydaa ama haddaad dhibsan lahaydeen hadalkii waan ku celinayaa gabadhan ninka markuu kufsanayay caaday qabti gabadhan marka waxay ku tusaysaa dhowr arrimood ayaa dhacay markaan idin leeyahay one of the most disgusting things aan weligay intaa noolaan arkay ani qasabay igu ahayd waayo caawa 1300 qofood ee daawanaysa gabdho ku jira haddii ay yiraahdaan allayle hadalkaasaan maqlay waa in aan is-ilaaliyo hadday yiraahdaan aniga iyo intii dhegaysay faa'iid weyn ku qabaan marka aniga kuray xun oo surwaal ku dhegan wata oo meelahaas jooga hadal uu dhibsaday is not big deal kuraya keliya ma ahan hadda ka hor anigoo ka hadlayna ayaa nin wuxuu usoo istaagay naagaha markay xanuunsan yihiin erigaasuu yiri naagaha markay xanuunsan yihiin hadalkooda meel laga soo qaado waxaan yidhi naagaad ka hadlaysid halkee laga hayaa baan yidhi dee markay xanuunsan yihiin buu yidhi markay xanuunsan yihiin waan fahmi kari waaye wuxuu ka hadlayay a period caadada adiga lagugu dhalay aniga laigu dhalay annagoo nagu dhacday dumarka markay qaangaaraan ee baalig noqdo ee ku dhacdo ayuu yidhi markay xanuunsan yihiin waan ka lexleexday mid kalena wuxuu yidhi cabdinaasirow nin weyn baan ku mooday maxaad ugu hadlaysa waxyaalaha dumarka why not hooyadaasoo dumar ma ahan walaashaasoo dumar ma ahan gabadhan hadda la kufsadaysoo dumar ma ahan marka morally markay maqaayad fadhi kudur ay fadhiyaan oo ignorant in illiterate yihiin waxay kasbaysaa oo ay raacaysaa gabadhan ha ka naxaan caawa waan kusoo celcelinayaa gabadhan masaakiinta ah quruxda badan reer ka dhalatay in uu rafaadiyo gabadha faultigeeda maaha markaa iyadu faultigeeda maaha iyada shaqo kuma leh ninbaa wuxuu leeyahay gabadha maxay video ama clip iyo waxaas ugu dirtay iyadaa ka mas-uula iyada ka mas-uula gabar intaasoo kun oo gabdhood ayaa hadda daawanayaed inta daawanaysa gabadha la odhan lahaa facebook walaalay waxaad ii soo dirtaa adoo qaawan oo jirkaaga la arkaa yeletay tahay maya jacayl baa lagu abuuray horaadin kuu sheegay boqolaal jeer baan sheegay jacayl baa lagu abuurayaa been abuura marka dambena saana loo gelay gabadhan blackmail lagu sameeyey kilibaa laga hayay waxaa la yidhi haddaadan xaafadda igu imaanin waxaan kugu samaynayaa saan gabadhii waxaa lagu sameeyey wax iska daaya qof soomaaliya iska daaya qof muslim iska daaya lagu sameeyo waxaa lagu sameeyey aniga xataa waxaan dhihi lahaa gabar iyo reerkooda isla socdaan haddii aniga intay reerkooda nimankooda isoo weeraraan oo qof naga dilaan aniga aan jeclahay gabadhaas daan fursad kula xataa kuma samayn lahayn heerka ay joogto sheekada idin sheegaya marka uma baahni graphic sidaan baa lagu sameyay isagaa lagu sameyay inaan sheego laakiin waxaan rabaa ragga soomaaliyeed and i wish ninka waxaa sameeyay inuuba dhegaysanay ama la yaqaano gabadhii argagax baa ku dhacay way argagaxday waxay u argaxday sida qof iskool buluusiye tiirka la taagay o kale u argagaxday argagaxaas ka sokowna gabadhaas kufsiga ma ahan gabar inta loo tago shan nin ay u tagaan ay xoogaan ama ay dilaan ma aha kufsiga boqol nooc uu leeyahay kufsigan gabadhan yar lagu sameeyey ee masaakiinta ah wuxuu ahaa kan ugu daran oo ahaa blackmailingku ahaa oo rikaatada lagu haystay lagana duubay marka waxaan ku tilmaami karaa ninkaas inuu ahaa coward wuxuu coward ku ahaa laba waxyaalood coward-ku waxaa la dhahaa
wuxuu ahaa nacaskan ugu liituu ahaa meeshaan ku soo qoray. Waayo kaamiradii asagu waa iska qariyey. Kow. Secondly, gabadhii markay tiri walaalow ma doonaya waa i xanuunayaa caada igu dhacday, xataa qofka ugu daran adduunka oo nool oo bini aadina muxuu samayn lahaa? Wuxuu dhihi lahaa sidii gabadhii hadda ka hor yariista ahayd oo ninkiisaan oo kale ku sameeyey oo meel xamar geeskeeda ah banaankeeda ku sameeyey oo ay tiri walaalow ilaahay wejigiis igu daabay tiri. Marka qofkaas Ethiopia ay kay nogu imaanin, ninka waa Soomaali, lahjadiisa wuxuu dhan insha allah next 2 days waan soo gudbinayaa, gabadhana waan qarinaynaa tabcan. Ninka Soomaali oo ahaa anow ii ekaa adow kuu ekaa wiilasha Soomaali meesha joogaan ma ahayn, haddaan ku marmarsiyoon lahayn Yurubiyanka iyo gaaladii Amazon baa timaaday. Hadduu Amazon ninkan maanta ahaan lahaa bilaayo dhan baan qaalin lahayd. Ninkaas waxaa laga yaabaa qabiilkiisa inay difaacaan, hadda ayaa laga yaabaa islaanimo kuma difaacayaan, qabiilkiisa inay difaacaan. Marka dadkii dhibsanayay when it comes to this, waxaa la yidhahdaa war dumarka arrimahooda maxaad ugu hadashaa, ayay aan iska aamusno. Gabdhihii inta la kufsaday la dilay, wiilashii baydhabo lagu kufsaday, gabadhii nimanka yaryar caruurtii yaryaraa ee mataanaha ahaa oo afar jirka ahaa oo afgooy lagu kufsaday, kuwii lagu kufsaday meel walba Soomaali ka mid ah, aan iska aamusno. Marka waan iska aamusaynaa, laakiin marka ka aamustid Soomaalidu waxay tidhahdaa geeri, markay kaa maqantay qof kale la joogtaa la yidhahdaa ogowtaa geeridu ma aragtay laandheernimo ma taqaano, hadday adiga kaa maqan tahay anay ila joogtaa, hadday aniga maqan tahayn aday kula joogtaa. Marka maalinta adiga aa ka aamusid gabar la kufsaday, gabar Soomaaliyeed la kufsaday, berrito mid baad dhashay, way kula dhalatay, wayna ku dhashay. Horena waanu yiri ninkii gabar Soomaali ee kufsaday hooyadiisa ayuu kufsaday, there's no difference. Marka gabadhan shog iyada ku dhacay, u malayn maayo nolosheeda dambe inay kasoo kabsanayso. Marka hadda waxaa banaan ninkaas codkiisa qof baa ka saya, qof walba qof aan codkiisa ka sayn male. Tabcan video meel ma soo dhigi karno, waa impossible. Waayo gabadhan in la xafdiyo, ilaahay xafdiye, in la xafdiyo la rabaa gabadhan. Kow. Ninkan iyadana markay hadal iyada laga maqli maayo, hadalkay kusoo celcelinaysa wuxuu yahay walaalow wuu xanuunayaa caadan qabaa ay kusoo celcelinaysaa. Taasna qofkii xataa damiir le waxay noqonaysaa wax saamaysa qofkii gabar dhalay, qofkii gabar dhalatay iyo qofkii gabar ay dhashay. Annagoo dhan gabar baana dhashay oo Soomaali ah, hooyo Soomaali. Marka gabadhan ama Muqdisho ay ahayd ama meel kale ahayd magaalooyinka Soomaali meel ka mid ah, kuma dambaabi kari, ma dhihi kari. Sawiro badan baa la ii soo diray niman kala duwan oo la yiri ninkaasi ninkaas. Hadda waxaa la rabaa codka markaan soo geliyo solar portal, qofna kama baqdo, qofna kama xishooto markay sheekadan ay imaato, qofna ma maagto. Markay sheekadan imaato waxaa dhacaysa in qof uu garowsado, uu yiraahdo wuu hadlayaa dhaanta u shidan, heese qaraamiya u shidan, nin ay ka maqan tahay ma aha. Ninkan morally gaal xataa maaha ninkan. Gaalka ammaan buu ku siinayaa, waa ahlu kitaab danta intuu kaa maraya, xataa gaal laguma tilmaami kara ninkan. Dad baa shoo ku dhacaya. Haddii aadan fiirsan karin waxaan ka hadlayo, hadda waa isaga bixi kartaa. Laakiin odayaasha maqaayadaha fadhiya iyo hoteelada fadhiya ee fadhi kudirirka ama dhaqanka uu ku dambeeyo, haddii aadan jeclayn waxaan ka hadlayo, isaga bixi kartaa. Dumarka waxood maxaa ugu hadlaysaa? Ragga offensive-ka ay ku noqotay caado in la yiraahdo haddii waxba idinma yaallaan waxaad la mid tihiin raggii odayaasha ahaa ee wiilashii gobollada dhexe markay gabadhii ku kufsadeen, kufsi wadareed ay ku sameeyeen. Inta 4 kitaab qur-aan kariimka isoo dhigeenay yidhaahdeen bal gacanta saara, gabadhaa ma kufsateen, maya kitaabkan gacanta saaraya. Aniga haddaan raybista ahay, marka kufsada aan ahay, haddii wax ii dhoran ma jirto, kitaab 100 jeer ayaan gacan saari lahaa, sababtoo ah waxaan doonaya inaan isbadbaadiyo. Muxuu dhihi lahaa maya, ma dhahayo, marna oran maayo, aniga kitaabkan ka baqaya, kitaabkan ilaahay ka baqaya, kuma dhaaran karo. Marka odayaashaas ayaa ah odayaasha offensive-ka la ahaa, iyo oday yiri awal baaba liskufsan jiray yiri, awal baaba liskufsan jiray yiri. Gabadhan ninkan blackmail uu ku helay markuu kufsanayay,
gabadhan tabcan argagaxayaa ku dhacay waxay sameysay ma taqaano dharkaaga bixi buu yiri waxyaalo xun buu aan halkan ku sheegi karin buu ku sameeyey gabadhii isla markiina gabadha waxay ku andacoonaysay walaalow caadan qaba ayay ku andacoonaysay qofkii ay dhibaysay dhibaysay ani ima dhibto hadalka runta aynaan in sheego dadkay dhibayso meeshuwaas ka bixi karaan same time ninkan wixii ay sheegaysay xataa marka haddii la dhihi lahaa walaalayaal waa been oo waxba kama jiraan gabadha inay isku badbaadisay doonaysay this guy ama ninkan ama nacaskan xataa kuma tilmaami karo inuu yahay nool nacaskan he proved himself wuu xaqiijiyey waxay gabadha dhahaysay ma raba inaan detail graphic aan ku sii aadaado intaas inafe ay ugu tahay sababtoo ah I feel sick literally cuntadaan cunay inaan mataga iga soo dhowaada not because gabar inaan discussin aan ku ahay ninkan inuu improvement u sameeyey he was very proud himself wuxuu la mid yahay nin kubad u cayaara naadiyada adduunka waaweyn oo gool dhaliyo isaga habbiis ku ahoo kale nin rag ah laandheera ah ayuu isbaday oo kaamaradiisaan isugu qabtay markuu dhameeyey si uu aproof u sameeyey ninkan in gabadhan uu kufsanayay ay caado qabtay oo u sheegtay marka haddii morally nimankeena soomaalida ah gabar soomaali ah aysaan u gelayaan oo qabiil lagu difaacayo allahu yaclam maanta waxaan maqlay maxkamad meelahaas ku taalla gobollada dhexe ku taalla ayaa lix qof oo soo deysay maxkamadda haddii waxba ku weysay ana malihi qofka haddii wax lagu soo eedeeyey oo la yirinka waxbaa lagu soo eedeeyey laakiin ninkan aan ka hadlayn waxba laguma soo eedeen eed maba jirtaba meeshaan ninkan isaga isduubay gabadhan wuxuu ka duubay more than 4 minutes oo video ah marka haddii intan laga istaagi waayo oo laga dhiidhin waayo oo la oran waayo no this is unacceptable oo tusaale looga dhigi waayo kuwii baydhabo oo kale markii dambe xataa waan arkay aniga wiilasha baydhabo haddii video laga hayo in maxkamad la soo saaro racfaan la siiyo waa rule of law ayay noqonaysaa taas markaa anigu ma aaminsani xataa ninkan hadda sidan wax u sameeyey ma aaminsani markaa in lasoo qabto oo waddada makaal mukarama dhexdeeda lagu dilo ma aaminsani waxaan aaminsani mar maxkamad hala geeyo abiil ha qaato lawyer ha keensado laakiin dilka kuma filna markaa qofkaasoo kale u malayn maayo xataa ani ra'yi aan haddii la dhihi lahaa maxaad ka dhihi lahayd ninkan intaan arko waxaan dhihi lahaa ninkan yaa la dilin aan dhihi lahaa ninkan waxaan dhihi lahaa is too good in la dilo in kow laga siiyo xabad way kugu dhacaysa qofka horuu ka dhimanayaa mana ogaana inuu dhintay this is very important qofka bani aadamka markuu dhinto ma ogaanayo inuu dhintay so is too good for him inuu dhinto ninkaa ninkan aniga waxaan dhihi lahaa aan ku fikiray first time in my life ingiriiska iyo maraykanka waxay yihahdeen waa savage bay yihahdeen waxaas waa wax aada u xun simply gabadha reerka la dhalatay in meel barxad ah inta loo keeno la qaawiyo dharka laga bixiyo wax kale aan lagu samaynin in mindi asoofaysan loo soo qaato xataa bahalka oo mooska aan laga goynin ee labada cambo bahalkii ku yaalla hoos xaniyaha laga jira bes saas ku dhiigba haduu saas ku dhintana ha dhinto laakiin ha dareema xanuunka waxaa kasii daran humiliationka kasii daran sababto ah gabadhan masaakiinta ee soomaaliyeed oo muslimadda ah wuxuu ku sameeyey weligay intaan noolaa waa maqli jiray gabadh baa la kufsaday waa la dilay gabadh baa sidaan lagu sameeyey sidaan lagu sameeyey gabadhii inta balaayi waxaas waa maqli jiray in my life cadow tooyo intaa la eg oo gabar soomaali xataa iska dhaaf gabar soomaali xataa gabar bani aadina lagu sameeya xataa kuma aanan fikrin in gabadhan soona u galay ninkan oo u galay markuu dhamaystay wuxuu yidhi baxa musqusha aadee soo qubaysa oo iisoo laaba uu yidhi very proud himself laakiin coward wuxuu ku ahaa waa isku soo aadin kari waayey kaamerada laakiin hal mid uu ilaabay oo lagu soo qaban karo halka mid uu iloobo waxay tahay codkiisa ka sokow ninkan wuxuu sameeyey in muraayad ay ka ilduuftay uusan arkin marka aniga videoga laba habeen ka hor intuu isoo gaaray 100 jeer ayaan ku celceliyey ninkan in point keliya laga helo insha allah ninkan banaanku soo baxayaa waa la helayaa marka la helana ninkan waxaa ku fiican keliya in ciqaabta mutaysan yaa maxkamad la mariyo gabadhaasna ilaahay waxaan uga rajaynayaa abiilan u diray waxaan idhi ninkaas adaa xaqiijin kara qofku yahay ilaahay baa wax dhowri kara waa lagu dhowrayaa waa lagu ilaalinayaa magacaaga iyo sharaftaada iyo reerkaaga ninkaas
si xataa waxba hana la soo hadlin emailka solarportal@gmail.com noogu soo dir qof ku yahay bas waxaa tidhaahdaa waa hebel hebel mansuurkiisana waa kan ila ninkaas waa taqaana blackmail kugu hayo markay taas dhacdo ka bacdi ninkaas waxaa la soo dhigaya baraha bulshada la soo dhigaya dadka loo sheegaya marka dambena booliiska loo diraa la soo qabanaya sababtoo ah haddii geerida maanta ay ka maqan tahay waxaan ku soo afjarayaa geeridu hadday maanta ka maqan tahay qof kale la joogtaa marka odayaashii dhibsan jiray in gabdhaha arrimahooda laga hadlo haddaan ka hadlaynaa gabdha anagaa dhalnay anagaana la dhashay anagaa guursanay waxay doontaa ahaato sheekada gabadha markuu kufsanayo waxay tiri markaa idinku celinayaa walaalow waa ixanuunayaa caadaan qabaa ay tiri marka nimanka dhibsanaya waa dhibsan kartaan caawa si fiican u seexanina ninka sameeyeyna aadna lagu iloomaya laguna deyn maayo intaasayaan kaga baxayaa qofkii haya information oo ku saabsan arrintaas solarportal@gmail.com emailka meeshaad ka helaysaan waa mahadsantihiin safaaradda turki waxaa la socotaan dhowr maalmood ka hor fadeexo aad u weyn inay ka dhacday xafiiska viisooyinka safaaradda turki ee magaalada muqdisho lagu bixiyo shirkad mz visa ayaa bixisa xafiis ayay kuleeyihiin muqdisho iyo hargeysa marka hargeysa xoogaa marketka ama suuqi ee ka yaraaday waad ogtihiin sheekada xamar ayaa dad la keenay arrintu waxay ahaan lahayd arrin iska caadi ah haddii xamar la keeno shaqaal waa la kala bedeli karaa ninkii hargeysa jooga xamar waa ka shaqeyn karaa iyo vice versa labada dhinac way ka shaqeyn karaan no big deal laakiin nin turki ah oo ku-xigeen ah iyo nin kale oo ka yimaaday hargeysa ayaa ninkii soomaaliga ahaa hargeysa ka yimid wuxuu sameeyey in saddex qofood uu shaqadii ka fadhiisiyo 10 qofood kale meesha waxaa ka shaqeynaysay guud ahaan wadar ahaan 10 qofood ee ka shaqeynaysay idaasamaata meesha ka yimaadaan iyo cidda yihiin micno male wuxuu rabay inuu ka tuuro meesha sheekadii markay xoogaa socon weysay markii dambe waxaa la sameeyey video cctv camerada laga soo qaaday ayuu wuxuu u dhigay xafiiska maamulay ku-xigeenka ama maareeya ku-xigeenka mz visa oo wiil soomaali ah ayuu $900 uu geliyey 7 o'clock habeenkii dhowr habeen ka hor 3 saac kadibna ninkii turkiga isagoo la socdo meesha soo galay qaanadii la baarbaaray marka si looga dhigo raggan corrupted waaye viisaha turkida soomaalida ay ku qaadato maaragtay lacagay ku qaataan balaayo sirmaqabe allah usahana ninkii wax lagu eedayaa loo wacay shaqadii ayaa laga eriyey balaayaa dhacday ninkii markaa wuxuu yidhi war meesha waxaaba taalo cctv aba ku dheganba bal aana eegnu yidhi lacagtan waxaa la arkay ninkii lacag dhigaya iyo waxaa la arkay ninkii maxaa la yidhaahdaa ninkii turkiga la socda soo galay meesha sheekadii cerkay ku shareertay dad badan kuma faraxsanen qaabkay wax u dhaceen runtii albaabada ayaa laysugu dhuftay meeshii viisa waana second time arrintan ay dhacdo hadda ka horan barnaamij ayaan ka sameeyey sanadkii hore sheekadii waxay kusoo gabagabowday hadda maanta idinla wadaagayaa in ninkii arrimaha iska mas-uulka ahaa soomaaliga ahaa uu maanta hargeysa ku laabtay oo la yidhi ila liqaa waa is aragti wanaagsan ka tag la yidhi wixii markay soo baxeen maalinta axadda ah oo 2 maalmood ka hartayna in la ogaanayo xilliga la furayo xafiiska oo la furayo waayo viisooyin aada u fara badan oo process ku jira oo system ku jira ayaa jira maalinta la furayo iyo shaqaalihii shaqada laga fadhiisiyeyna nasiib wanaag maalinta ay kusoo noqonayaan axadda ayaa loo sheegayaa xafiiskana furitaankiisa loo sheegaya ninkii sheekadan filinka soo dejiyeyna diyaaraddii uu raacay dhanka hargeysa uu dhoofay marka tan waxay guul u tahay common sense iyo cadaaladda sababtoo marnaba la dooni maayo qof soomaaliya meeshuu doonaa ka yimaado in lagu dhibaateeyo haddii cctv gaas aanu ahaan lahayn wiilashana waa la fadeexayn lahaa banaanka lagu soo tuuri lahaa waxay noqon lahayd inay yihiin tuugo viisaha turkida oo la dhibaatayo marka arrimahana markay sidaan noqdaan consequence ayay leedahay waxbaa ka daba imaanaya oo ay ka mid yihiin ay ka mid tahay in turkida ay yidhaahdaan soomaali dhibkoodii iyo wareerkooda batay bal viisahoodii iyo wareerkooda naga daa inay yidhahdaan taas way imaan kartaa hadday imaato dhibka ugu horeeya ma soo gaaraya dadka baasaboorada yurub wata iyo maraykan iyo north america wata ma soo gaaraya wuxuu soo gaaraya dadka dhaqaatiirta ku tababaranaya waddanka turkida ardayda dadka isbitaalada u taga dadka kale ehelkooda soo booqanayo dhibaatay ka imaanaysaa awalba nooma furnaan jirin hadda haddii sheekooyinka noocan oo kale lagu dhex sameeyo waxaa noqonaysaa in meesha keliya hadda annaga noo furan adduunka una aqbalaysa turki ah oo wax walba adduunka laga heli karo albaabka laga soo xiron waa u sheegay inaan ku dheerada dooni maayo
marka wiilashii la dhibaatay waxay xaq u leeyihiin shaqada inay ku laabtaan CCTV-gaas ayaa badbaadiyay. Hadduusan ooli lahayn waxaa la ilaa waa tuugo sidan. Dad badan ayaa ka shaqeeyey, dabcan dad badan ayaa la suxiray, yidhaahdeen ma anaa iga waday mise ana qofna ana kama aanan wadin, qofna ma aanan dhihin, hebel baa ma dhihin. Laakiin solar portal mar walba waxay u taagan tahay dulmiga dhaca, meeshay doontaa ka timaado ama Hargeysa ka timaado. Ilaan Hargeysa shan maalmood ka hor markaan ka hadlay iskuulkii beenta laga sheegay oo Christmas coffee-di loo geliyey oo la yiri waa Hargeyso, solar portal way soo bandhigtay, waxay keentay original video 2019 December 2020-keeda lagu sameeyey magaalada Chennai ee ku taalla Tamil Nadu gobolka la yiraahdo. Marka hadday arrinta Hargeysa ka dhacdo ama Berbera ama Boosaaso, it doesn't matter, mar walba waa la keenay, waa la soo bandhigayaa, cid looga aabiyeelayna male, cidna uma shaqeyso solar portal by the way. Marka hadda axadda meeshii lagu gaaro qoraal ayaan soo dhigayaa, haddii muhiim ay tahay waxaan soo dhigayaa dhankaas iyo solar portal ayaan soo dhigayaa. Arrin ayaa jirta haddii aan ka baxatan hadda soo dhacday, arrintaas ayaan idin sheegayaa, kadibna kolay shirar ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Deli waa joogaa, waxaa kaloo jooga Axmed Madoobe ayaa jooga oo las arkaya. Laakiin hadda intaanan soo gelin ayaa waxaan arkay post runtii aniga yaab ayay ila noqotay, aadan u yaabay caawa. Waa laba post oo laba mas-uul oo caan ah oo Soomaalidu ay aada u taqaan ay soo geliyeen caawa, bal idinkaa arki doono ishiina macalin ay bal aada meeshaas. Waxaad aadaysaan guddoomiyaha xisbiga Wadajir mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, beejkiisa aada, posti ugu dambeeyay uu soo geliyay aada. Markii aad akhrisaan waxaad aadaan Khadiija Maxamed Diiri oo ah wasiiradda ama wasiirka siihayaha ah dhallinyarada isboortiga caawa. Waxay isdhaafsadeen gantaalaha darandooriga u dhaca wax luqadda afka Soomaaliga lagu yiraahdo. Aniga xataa laftigayga waan gacshood inaan soo geliyo labadaas qoraal, inta badan waan soo sheer garayn lahaa, laakiin wax aniga aan ka leexday, you can imagine, aniga xataa waan akhrin waaye hal ilaan saan isugu hayay. Marka idinka eega ishaa macalina. Ugu dambeyn, xilliyada electionka uu dhaco hadda Mareykanka, waxaan maqlay bisha soo socota markay bilaabato ee October hadduu la yiraahdo, Facebook iyo shirkadaha kale uu leeyahay waxay joojinayaan xayeysiinta nooc walba ah ee siyaasadda Soomaaliya, sidaasoo kale in laga dhiga ayay ku fiicnaan lahayd. Election ayaa soo dhow, sidaa awgeed waxaa soo batay fake news iyo election wax layiraa ayaa soo batay. Tusaalaha ugu yaaka badan waxaan arkay dhowr maalmood ka hor anagoo ku sugan magaalada Istanbul, waxaan arkay madaxweyne Deni oo screenshot laga soo qaaday uu yiri ciidamada, ama wuxuu yiri dadka international community-da iyo ciidankooda waa inayna ilaaliyaan nabaddeena magaalada Muqdisho. Waxaana saaran marka tig ayaa saaran, tig ama verification-ka account lagu sameeyaa saaran. Ilaahay amarkii dadku iska rumaystaan. Ani markii ugu horreysay waan ogaa iyadoo tig saaranta screenshot-ka inuu been yahay, sababtoo ah meel kale maba aadiba. Deni waxaan aadaa Facebook-kiisa ama Twitter-kiisa aan aadaa, hadduu meesha ku jiro waa sax, hadduu meesha ku jirona. Waxaa kaloo soo raacay oo ayaamahan weerar lagu hayo shaqsi aan aada isu naqaano, saaxiibna aan nahay, isla markaana ah nin iska qunyar socda oo adduunka ma shaqo aan ku lahayn, waa wasiirka maaliyadda ee Puntland mudane Xasan Abshir, Xasan Abgaal, ayaa isagana ayaamahan shaqo laga dhigtay. Markii jidadka Muqdisho la xiray madaxda la soo dhaweynayey, waxyaalo runtii qabyaalad ku dhow ayaa la keenay oo bilaayay. Dadkii dhan waxaad arkay dad badan oo caynaya wasiir Abgaal, maba iska waalin, verification ku qoran. Markaa qof kas wuxuu leeyahay waa isaga, verification baa ku qoran. War verification waa la sameeyey, solar portal ba boqol jeer insoo badhigtay oo wallkeenu ku jiraaye. Waxaad aadaa wallka qofku iska leeyahay la aadaa, verification lama fiiriyo, verification waa la sameeyey. Waxaa ku qoraysaa create fake Facebook post with the verification, dad ku qorteed uu ku soo saaraya. Waxaad ku qoraysaa hebelow hebel Donald Trump verification soo qaadaysaa. Marka wasiir Abgaal wax aanu shaqo ku lahayn ayaa dusha laga saaray, nin iska maskiin ah oo dantiis ka wata oo iska raacay. Marka inta electionka soo socda, dadku ku adeegtay qabiil cayga, kala geynta,
madaxda la isku diro balaayo rufiyaan habarkuuliyo dhan waxay samaynaysaa meesha aadaysaa markaad aragtid qof wax samaynaya oo verification ama habarkuuliy u saaran tahay woolkiisa aad woolkiisa verification u leeyahay markaas lama samayn karo been maahan bugna maahan sidaa awgeed intaad qof oo soomaali ah oo madax aad nacladeyn lahayd hadda waxaan arkay wasiir abgaal oo meelo badan dad ku caynayaan arkay aadan ula yaabo markii dambe aan yidhi war linkiga waa kan facebookgiisa gabarba waxay igu tiri qofka markuu ku necbiyay waxba kama qabi kartid mogto maaha maybe wasiirkay necbiyay I don't know why waxay igu tiri waa ka tirtiray tiri waa ka tirtiray aad baan ula yaabay sababtoo ah marka qofka uu ka tirtiro meesha adiga screenshot baad ka haysataa screenshotka laga soo qaaday kan la sameeyey kan originalka is not the same wax isku mid maaha marka yaa idin qaldin xilligan lagu jiro electionka madaxda meeshay doonana ka imaadaan dad kala yaqaano haddii aad ku aragtid akaankooda verified ah oo wax xun ay ku hadlayaan ha rumaysanina meeshooda aad woolkooda ka soo xaqiiji marka barnaamijkii saaca halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa waa mahadsantihiin dhammaantiin arintan muhiimka ahayd kufsiga gabadha iyo blackmailka lagu sameeyey wixii kasoo kordhay iyo safaaradda turkiga insha allah waan idiin soo gudbinaynaa solar portal haddaad ku qortaan youtube-ka subscribe ka dhiga wixii soo dhaca meeshaan soo gelinaynaa waa idin salaamayaa solar portal at gmail.com anigoo ah cabdinaasir ismaaciil intaan hawada kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu